marka waxa tahay ka fikirahayga waxa tahay naxariis badnahayga waxa tahay quruxdayda waxa tahay garabkayga waxa tahay saaxiibkayga waxa tahay horumarkayga sidoo kale adduunka waxa ugu jeceshaa barkaatu guys kusoo dhawaada channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel waxa idin la hadlays miskiin tiradina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux waa idin salaamaya team Umu Axzaab meel walba dunida ka joogtiin haddaadan hore noogu soo biirin hadda noogu soo biir youtuber cusub ahay channelka subscribe isaar waan mahadsantahay 400 kun wax yar iga dhiman soo ina ila sukuumeysid ama ila riixdiin isku daya 400 sa u galno waa ogaa xageeyga baasha ka jiifta ana lazy ana wax soo post gareenoonin but I will try my best idinkana try your best ina 10 qof oo saaxiibada noo keendid hadaa hore noo joogtana comment qurux badan noo soo qor videogana noo la garay garabkayga waxa fadhiya Xasan Cali Shariif nin weyn ninka ka sii weyn malaayga badda ku jirkiisa oo عاورة ترسي وسالة وروا دوا أتريش إنك استوتيم كاغا يقيانين ويقعد عدعين حمد عبد الرحمن برانك وصو سمي برانكي مركي أنسميني كومنتي قراني وكورا عدن ريالي جيلي جيفت كين غرش جيلي كوان غايمين ولو جيليال ولكن مرضن بقود كان بيجيلين دونتين صاحبتي دنبنا هدا يقدرتين أني إذنك يا حصل يجي بوا برحدا إذنك سنة والله بلا أنا كويستا جايز إذنك ما كفتما لكن وإذا لا كفتما shanta xabo oo reeximo dhaleen shantaas xabana guriga in ku soo xiran doona maalna idin garaaca anyway Xasano muuqaal adee hore u sameysay saaxiibada iga soo codsadeen ay jirto oo ahayd Xasan ilaa inta uu ka garanaa soo marka waxa rajayn doona su'aalaha inta badan inaad ka jawaabtid muuqaalkaas maalinka iga duubanaysay waxa ii ballan qaaday gifti welina kaama hay laakiin waxaan rajaynayaa in ay iimaan doonto anoon iska waali doonin insha Allah حتى جفت عاول هيك ضلشت يوتيوب كي مقصود دعوت عاول دي جفت على هيك ضلشت no problemos وانو كينيسا صح weeye oo sugeena insha Allah ana Xasan waan ku kalsoonahay waxa ugu kalsoonahay sida nin weyn oo loogu kalsoonaanahay soo marka insha Allah soo diyaarin giftiga oo videogan haddana adaa su'aalaas ku weydiinayna soo marka waxaan rajayn doonaa inaad ka jawaabi doonto haddaa ka jawaabto Xasan oo kulli aawada keentid xabad afakaadho oo weyn ku keenay رالي أسكتين وحس أفكار عن اللي بلنقاذا أفكار ده كفي عن جايز سكين كي قرحسا وح بدنا يقبضها يعني وحلقيه لو حياة بدنا عافمات كإيه هلو مسس سكين سؤالك وصعود جاء على أفكار أنا إيك والله إزدلينا والله أوكي حسنو يان أوجش على هاي أنيجا ولا له هل قفا مستلي وأرد وانكام مغلا زي سما لجن كيريس يحيى عبد الرحمن أنك مغلا هل كان كسلامة يحيى مبرادك سلامة ولا شامر والبكاء هذا شيء يحيى ودينا يحيى يشيء يحيى سمينا يحيى سو هذا يكون جعش هاي إنك استو جبر والباني ولا شيء قبلها أني يجعلين مركا جبر والله كده يجعش أويل كه مركا يحيى وسلامة لجن إنك استو ريال لايف أكو واركن لكن هو إنك أخا أنا كورك على صعود أكو تاجر تلي يحيى أبو سيدو كلو كتشعله وكسحيا سؤال حسن وكبحصدي حسن سؤاشين اللبات جفتي ugu horeey aan ku keenay ma xasuusanaysaa oh my days wallahi horta xariifada xagee martay maraacidiino waxay barteen ilbax waaye dhageyso horta gifti xamdi ay keento cidiin runay u maleyn doon qofka haysto hindi haysta reer maraajki jeeraad hooyo haysta ani hindi meeshan ku arka Xasan cidooda waa khaladka ma wada salas waa okay horta xamdi giftigaas wallahi waagi ii keenaysa even hatta she was not my fiance ma sanahen baby deed ma ahan saaxiiba caadi aan ahayn dad wada shaqeeyaan jacayl iyo xiriir ka maanta quruxda badan ee naga dhaxeeyo nolosha quruxda badan naga meesan dhaxeenin laakiin dad isku fahamsanaayeen giftiga wuxuu ahaa ii keentay xamdi waa xasuustaa kitaab quraan 104 waxay kale ii keentay sali waxay ii keentay barafuun waxay ii keentay saacad waxay ii keentay tusbax gifti aad u qiimo badan oo ah mana iloobi karo marka waxaan ku leeyahay thank you so much adiga boqoradaata laakiin markaas way ugu bilaabay softa ay soo jiidanaysay wara maxaa maqli jire asxaana sameeyeen qeyr shar ma ku imaado hadda asxaankaaga laakiin qeyr oo keenay hadda ay soo jiidanaysa lugula
may wallahi dad oo Instagram-kayga asxaabteeda maxay iga soo codsanaya xasan gifti si midda kale anigana brankan xuna kugu sameeyaa hadaa xasuusanaysid xasuusta si fiican anyway su'aasha labaad xasan su'aasha saddexaad aa sorry meeqa ayaa ani ila dhalatay oo ilmo ama caruur ama walaalo ama dad bini aadan meeqa xamdi la dhalatay abaa su'aashan wallahi it's so hard waa la isku gaaday xamdi waxaa la dhalatay xamdi 7 la dhalatay waliba 5 gabdhood ila wiil inay yihiin jeclaha 100% yes 7 la dhalatay waa 5 gabdhood ila wiil hadaanan qaldanayn you right saxana yeah maasha Allah inta ku salaamada waa intirsantii xasano dad badan waxaa jiro maxzaab markay arkaan dhaay wah abay ina gaabneeda ku maleyn jire wah abay ina dheereeda ku maleyn jir confuse ku jiraan so maxzaabta la sheego dhirirkeeda waa meeqa wallahi xamdi ana mitir 73 1.73 I think xamdi waa 1.71 1.71 xamdi kama badnaa 1.72 halaan qalday okay mid kale aan ku sii raacina kg-gu maxzaab meeqa way hadda masoore hadda labadan beer waa is dhintay tirashada ee naqatay goodha ay sheeg labadan beer dhax yare dhuubane ee naqad qabteed waraa way cayuumeen dhaxyare dhuubane waligeey ma noqonahay way cayuumeen ayaan dhaxdaas mataqaana oo zaaid xasan oo cayilay muuqaal 600 oo qof oo comment ka soo qorays alla indheeg miya mis maxzaab way caysh alla indheeg miya mis maxzaab way mara zaaid cayisheed maalmaas waa xanuunsaday waa caatoobay hadda marka miisaanka iska qiyaas meeqo hadda xamdi adiga 65 meelaha saatam 68 أنا حتى ميس أوجان مركي يور دمبيس ما بنيت حمدي أمين مركي هدي يور دمبيس 78 أنا ها 68 ما كبنيت okay so هذا ميزانه مريضونا إن شاء الله anyway حسن سؤال شكله صاحبك يقول دواي يعني والله أنا ولا يقصر يا normal because أنا هذا سؤال خوف كويديني صح nolosha hadda qof aniga ka dhow ma jiro oo 24 hour ka warhayo laakiin saaxiibka xigay noloshaada kugu wanaagsan ani ahaan oo aan arko ina wax walba la wadaagtid dib iyo dheef xanuun iyo caafimaadba waa hooyada insha Allah hooyo Allah ku salaama Allah ku dhowr inta ka salaama soo hooyada waa yeah you're right xasan xamdi maxay nacabtaa dalow dhow xaasi xamdi nacabtaa dadka ka ilaaliyaan dad idinki daawana xataa qaataya fikradan ay sheeg xamdi walaa in kasto bini aadamku dhan uusan jeclayn laakiin uu sameeyo هذا حكوا في عنده مسا ميسد لك وانا نعبتها وبنت حمدي بين مكو شيغيسو ama ku jeclaa ama ku nac wixii ku qabarin ku qabanaysa ku dheeysa like waxaas runtii kaaga sheegaysa so runta ijasha iyadan in loo sheego marka xamdi beenta ma jeclo beenta beenta ani zaida u nabcana qofku waa ku kala dhimanaa si kasta u jecelahay once been qof ii sheego wiiga dhinta meeshaas ku salaama okay xasan location nocee xamdi ay jeceshay xamdi wallahi waxa ku kala duwanaa locationka ani waxa jeclahay meelaha dooga naturalka shimbiraha shaqaraayo geeda way u badan yihiin wallahi geedaha duuba ku TV-ga laga arkaan kuwa qaar loo soo diyaariyo atrishnima isla fahmayna waxa ani jeclahay meelaha dooga guys iyo wabiyada iyo waxaas biyaha mareenka laakiin xamdi way ka duwan tahay jecesha dhul xeebeedka meelaha daaga mugdiga habeenkii leerarka yar laagjibi romantigaasi ku haysataa inkastoo mar dhow casho noocaas aan u sameeyay arki doontina tirshadani iyo meel mugdi ku jirno qurux badan wali xitaa inaan ka duwa kaamirada miin soo sheegay si aad u aragteen qoftu waa romantic marka oo idin joogin waxaan rabaa inaad aragtaan xamdi iyo xasan kaliya oo qalbiyo macaan nolosheediyo indheegiyo idoo dhees kaamiradu waa inaan ku hadlay xamdi ana idin sheegay because hadda idin ka xishootaa bugtirta way is ilaalisaa marka kale laakiin way fardi baxdaa marka waa inaan idin soo duubo insha Allah وي اوكي حسنو وصحنطق اوكي حسنو جفت ايسيسو maxaa ugu jecel yani obviously saaxibka hadal male giftiga dahab oo jeceshahay xamdi 6 times waxaan dahab ugu keenay adduunka dahabina u keenay jeceshahay 6 mar dhan aan dahab u keenay sababtu ma taqaanaa sababtu waxay tahay
ayadaa dahab boqolaal dahabna way mudan tahay ayadaa afar ah ayadaa afartana ayadaa 400 sheekada camal ayadaa dahab yes xamdi waa dahab oo aan qof kasta haysanin ma jecel xamdi inaan ku hor amaano in publicly because of waa ka ilaaliya waayo qof walba qurux badan oo wanaagsan waa la ilaashada nolosha waxa iska jirto ilaaca iska jirto ish bani aadamkuna iska jirta iyadoo xumaan ahayn waana mid quraanka ilaahay ku sheegay oo la aad looga dardaarmay wallaahi alxamdulillah xamdi waa qof runtii ani nolosheeda aad iyo aad ugu faraxsanahay waa qof haybad ahaan iyo shakhsiyad ahaan aad aan isugu faraxsanahay waa gabar tusisay respect ixtiraam iyo qiimahayga waa gabar aan ku labisto qofaan ku faano waa qofaan ka dhigtay saaxiib garab shaqo aan ku jiro ganacsi aan sameeraba ha noqdo lacag aan leeyahay inaan go'aanka gaaray ha noqoto mar walba garabkaygay ku jirtaa intaan ku wataa isla fahnay kama tago waayo ayadaa heerka gees gabdhaha waxa uu sheegaa waxa taa Soomaalida badana horta gabdhaha dumarka badana ragga eedayaan waxay ku eedayaan ninkaas waa xun yahay ninkaas saan waa ninkaas ma sheegana ninkaas ogo ragga waa mucjiso markii wax jeclaadaan nolosha wax ka wanaagsan ma lahan laakiin nin rag inuu wax jeclaado aad u adag tahay markuu qof jeclaanayn waa qof dhaaftay waaye gabadha ayadaa wax kala ah soo markii xamdi she is the queen she is the number one waa ku faanaa waxaan ku leeyahay baby Nolo I will appreciate you I'm proud of you I love you so much ay Xasan you deserve more waxaa qof aan la wada heli karin qof aan la haysanin qof aan maxal day sheeg dadka dhan wada haysanin markay wanaaga aan ku sameeyay maanta hadii xaggaaga daciifnimo jiri lahayd ama aan ka arki lahayn you know rag way iska wadayeen dharku way wada xiran soo ninka ragga wuxuu rag ka dheer yahay markii la dhahay nin ragga yaani ragga wax uu dheer yahay markii lagu dhahay macnaheedu ma ahan inuu qurux badan yahay inuu lacag badan haysto inuu maxal day sheeg dadka dhan ka dhex muuqanay macnaheedu ma ahan macnaheedu waxay tahay inuu qofka naxariis badan yahay qofka inuu maxal day sheeg sharaftaada ilaalinayo qofka more respect inuu ku siinayo qofka inuu aad iyo aad kaaga fikirayo marka waxa tahay ka fikirahayga waxa tahay naxariis badnahayga waxa tahay quruxdayda waxa tahay garabkayga waxa tahay saaxiibkayga waxa tahay horumarkayga sidoo kale aadan kaaga mahadcelinaya and I really appreciate you know kaliya qofka bini aadanka maanta waxa uu ku sameeyay hadaa garan weyse waqti uu dhinto uma sheegi doontid so before it's too late qof walba oo wanaag ku sameeyo noloshaada ku qurxiyay just tell them or tell her or tell him I really appreciate thank you before qofkaas uu dhimanin anna waxa huba wax kasta inaan ku saxana agtaada ku saabsan because waa totally you are right thank you okay Xasan su'aalihi ugu dambeeyay soo galoona Xasanow hamiga ugu horeeya aan hadda leeyahay oo ay sameyn doontid maxaa weeye wallahi insha Allah dadku wax far badan ka fikiri karaan laakiin waa in one day ama ay xaj aado ama umre aado insha Allah waxaan rabaa surprise na uga dhigo maalinkaas dhulka isla dhici doona insha Allah ana cimro waxa ku soo haminay xasan hortiiraanteeda waa jeclaan jira laakiin maalmaha zaid oo qalbigayga soo galay maxay ahayd 2023 ina baxarjeenay ma ii suurta galin ilaa xaqiisa wali wax ka qoran yihiin 2024 sidoo kale haddana 25 ku jirnaa soo markii insha Allah the next year waxa rajeen doona inaan tagi doono xajka haduu ilaahay nafta ma oranin إن شاء الله وادعس. سو أنت تكتب وقتك أسامحين وحدا إلى أجر هذين كسي أنت ولي وقتك أسامحين ده وحرجين دون إن شاء الله وندي هنا تجي دون توليا سوق وقتك هنا. أوكي حسن سؤال شو قدام بيسي أنا الدنيا ده ياد أو على شيء. والله ضد بدن هذا قفل بس يفكرها أوتوماتيكلي ما دام هو يتها ضد كوها خير وحلقة مسكحة إنه تسسه ويلكاجه. لكن أنا وحواي adduunka waxa ugu jeceshahay aabaha xamdi aabeed kama kaftanto yaa balkan ka salaamaya